dastuurkeenu wuxuu na siinayaa xuquuqo waxaanu ina saarayaa waajibaad xuquuq waajibaadka uu ina saarayo waxa kamid ah inaan u hoggaansano shuruucda waddankeena xuquuqaha uu ina siinayana waxa kamid ah inaan u noolaano si xor ah una ganacsano si xor ah dastuurkeenu wuxuu inoo sheegayaa in dhaqaalaheena uu saldhig u yahay suuqa xorta ahi oo macnaheedu yahay xornimo socodka adeegyada iyo alaabada iyo lacagtaba waxa ay dalalka ku faanaan oo ay ku tartamaan sida ay ugu fududeeyaan ganacsatada amaba ganacsiga muwaadiniintooda iyo dadka kale ee dibadda ka imanaya ee maalgashiga gashanaya labadaba maanta China iyo Mareykan oo aan la socono inay isku hayaan hoggaaminta adduunka waxyaabaha ugu waaweyn ee ay isku hayaan ee maanta la yidhaahdo waa issueska ugu waaweyn waxaa ka mid ah maamulidda technology-ga iyo internet-ka sababta ugu weyn ee ay isugu hayaan maamulka internet-ka waxa weeye horumarka dhaqaalaha dunidu maanta waxa uu ku socdaa oo saldhig u ah sida aan la socono internet maadaama dhaqaalaha adduunka uu socdo digital economy sidoo kale internetku waxa uu muhiim u noqday siyaasadda waxa uu muhiim u noqday amniga waxa uu muhiim u noqday geopoliticska maanta ma jiro sector dhaqaale oo internet ka madax bannaan amaba ka maarma hadday tahay bangiyada hadday tahay transportationka iyo isku socodka hadday tahay logisticska hadday tahay waxbarashada iyo hadday tahay maamulka caafimaadkaba waxa maanta yaqyaqsi ah in wasaaraddeennii isgaarsiinta iyo tiknoolojiyaddu ay ku faanto inay horumarka tiknoolojiga ka shaqaynayso iyadoo aan la socono in 4 sannadood ee madaxweyne Muuse xilka hayay ay wasaaraddu cunaha haysay shirkadihii horumarka tiknoolojiga ka shaqayn lahaa ee waddankeena ugu waaweynaa ay ka mid ahaayeen Dahabshiil iyo Telecom waxaan la soconaa in sannadkii hore baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliland uu kaabis iyo wax ka beddel ku sameeyey xeer nambar 2012 oo madaxweynuhuna uu saxeexay xeerkaas oo ogolaanayay in shirkadaha isgaarsiintu ay keeni karaan xarkaha internetka ee badda hoostooda mara waxaan la soconaa in ilaa maanta aan la siinin oo loo diidan yahay shirkadahaasi licenskii ay ku keeni lahaayeen xarkaha baddooda mara badda hoosteeda mara su-aasha isweydiinta leh waxay noqonaysaa aaway ballanqaadkii madaxweynaha ee uu kaambeynka ku galay ee ahayd sarreynta sharciga su-aasha isweydiinta leh waxay noqonaysaa maxaa loogu diidan yahay shirkadaha muwaadiniinta ah ee sharciga ah ee waddanka maalgashiga geliyey ee shaqaalaha sektorka ugu badan ee shaqa abuurka waddanka ka mid a in ay keenaan xarkaha internetka maanta waddankeenu wuxuu ku yaalaa buqcad istaraatiiji ah oo aan inagu dhoofin karno internetka ethoobiya oo ah waddan aan dad lahayn sida aan la socono oo ay ku nool yihiin population ka badan 110 million una noqon karta suuq weyn somaliland sectoriskeeda kala duwan waa meelaha aynu inagu internetka u dhoofin karno aynu iibgeyn karno laakiin nasiib darrada maanta taallaa waxa weeye inaan inagu internet maanta ethoobiya kasoo iibsanno bal caqliyadda noocaasa adigu qiyaas xataa soomaaliyada aan u faano waxaa muqdisho yaalla 2 xarig oo kuwa badda hoosteeda maraa 3 waa usoo socdaan boosaasada inta inoo jirta waxaa yaalla 2 xarig oo ah kuwa internetka ee badda hoostooda mara maanta soomaaliya waa meelaha dunida internetku ugu jaban yahay waajibaadka dowladnimo waxaa ka mid ah soo bandhigista xoojinta iyo suuqgeynta wax soo saarka waddanka maanta waxaa wasaaradda looga fadhiyaa inay sheegto oo shacbiga somaliland la wadaagto sababta ay ugu diidan tahay shirkadaha muwaadiniinta ah inay keenaan xarkaha internetka ee badda hoostiisa mara waxaan kusoo gabagabeynayaa fariin aan doonayo inaan madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland u diro madaxweyne maanta waxaa kuu haray 11 bilood madaxweyne ka faker maxaad ka tegaysaa ummadaadii oo aad cadaalad u samaysay ma ka tegaysaa ummadaadii oo midaysan ma ka tegaysaa ummadaadii oo kugu faanaysa ma ka tegaysaa aakhiradaadii oo aanad warwar ka qabin ma ka tegaysaa
madaxweyne dadkan kulligood adiga ayaa madaxweyne u ah. Sharaftu waxay ku jirtaa inaad ganacsatada isu dayso sida uu dastuurka aad madaxweynaha ku tahay u dhigaayo, oo ay iyagu tartamaan, ku tartamaan aqoontooda iyo kartidooda, ku tartamaan farsamadooda, ku tartamaan waxa ay haystaan, ku tartamaan adeegooda iyo tamartooda, oo aanad midna lagaha qaban midna heega u sii daynin. Waa arrin sharaf dhac kugu noqon karta, adigana kugu soo noqon doonta. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.